السلام عليكم أصحابتي كسر هذا عياره إيو وراك يقدم بي إيه كمال داريا سبسكرايب كنا صار كوجان لك سؤال كوجري شير تا إيو لايك تنس كدر كنا صار تكل عياره جعل برامج كانوا قرع روات هاي سحب يالو وقت كان عياره وعياه هو وين أيان وقع كسرين نارنتيو بريهان وحقد لو قد جناه نينكي هاري مقوايا ها لكو حلي يهي دادكو عدالات مسميان مقواي واكي حلو كل قعاي لقو أوري وحلي وركان وفراد ويان مانشستر بوس كما هيستو يا أنا واحد ندري بمال لو إنك كان صدوع عيني إنسان صدوع عيني إنسان جونس بس كده إنسان جونس كي هاو سكبر حجر مانشستر عياري جري كاسو حواني سكبر حسن بوها هذا واحد روتان إن أبنك كانوا كي كده تان صدوع عيني إنسان لكن ده حد مر كلاجه هلا فانداج كليف ولو عيارة مقاي محمد عمو يعني لو ذو حل عيارة كم كات في ريسو يا فانداج وح عايد لوب بذي يعني كل هذا مقاي العيني يمو يعني نيك كله فانداج نيك مكاسو بوري تحل عيارة كان نيكانو يفنداج سكوبيدو يان حل عيارات كان هذا نساسو يتا يفنداج هذا لو معاين ايو نيكان باي شاشدو هايان هذا نيكا ليرا هذا هاري مقواي هذا نبارد نوح حل عيارات كان نيكا فنداج اللي فولو عيارة كان وحو عيارة لابو اللي عيارات كاس وحو عيارة لابو اللي عيارات حل عيارات كان موقتهاي جلافوين كلا سميي وحا بادن حتا نيكا ليرا هذا هاري مقواي حتى حل عيارات كان مركات فيريسو جلافوين كقوليس مركلا فيري رونتي حوغا فنداج ايا لاوكا كبادن نيكا رونتي حتى مركز إكتور رنتي دنكا كوبادها لقنا حقلو عيارتوغا إنترسبشن كلو يقانو يا بحقان كوبادن نيكا وعيارة كوحدة يونايتي هاري مقواي لكن مركز لأيغو على كولنكي لكو حكوف سرايا فانداج مركز لأيغانا حل عيارات كلو دو قلاداتك إيقالان كوحدة دو قول لغد لينا وحا أي كيمي اسكوميت أي كينو رنتيو متكستا وسدح قول أيو قلاد كيدو لها أو قول لغد لي مركز رنتي وحل لأيهي ورياهي نيوني كان كل إنجليز كيان لعبين ولا عينه نيكانو فانداج مركز في رسح العيارات كلاذو وح بدن أي كسبين رنتي هذا نكا يا أدلو عيني يبل رنتي تهوتها حل لا شيء جاي كحلك وبدع عقتها أرسنال حل العيارات كان سداش وأدي وبدن تهي ما أنتوا حنا كي مركز ريال ذا يسول لوانا يان فلان قيال بدن أو عيارها إنجليز كا أو رنتي كهلا يا أرسنال ده هي أرسنال حل العيارات كان وركذ ووين هي ليهن ريال كان كقولي سكران بيليه رنتي معلمين بدن أيام دايري أنا قلت لي دوان قواسنا كان أرسنال كحسن تهرنتي أرسنال حتى في رحلة عيارات كان هذا الله صادر لنا يا مرك حتى حصلنا لقتكو لحد هو كان كهيا مرك حصلنا لقتك أنا حتى حل عيارات كان هذه إنجليز كوريال كيسة لاستعمال لها بلا فار هذا مو تعيارها فار أي خصية فار أي عيارة كل اللي هرنتي حتى حل عيارات كان هذه فار أنا جري لهين أو هريال كفار الآن وحان لها وح هريال كه هو جميل هذه سلكوحة أرسنال أرسنال وحيسن له لا تقولي بعود هذه حتى هريال كفار الآن وحان لها توتنهام يلا تكشر لهيد سيتي تحدى كشر لهيد أفراد برايتون سيدنا هريال كوهان لها ما يونايتد فار كي وكوعي متهايو هدان وفار الآن هريال كل عيار لها سقال لي جوج لهين ليه يقولنا حل عيارات كم مركز فار إيفار دروا وزير يقول لهم تي تونا ذي جوج لها يرون تي تشيلسي تونا ذي جوج لها يرون تي على وراوي يا مركز كوحو سنة كان هدي فار هدان وتشير لنا حتى هريال جريسكا نيوم كأرسنال أي هريال كهيسلا يقول لهم تي حلو يتوت كل عيار يان كل كوين لندن دربي ونورث لندن دربي أي لا عيار يان كحدا كبدا عقتها أي توتنهام وحالة الماما يا كلهم كانوا جاي كلهم كي وحي سحب بدنا أو أي لا وضع كحدا سكور إيمانا يان مدو كونتن صنع مركي وجوهري سي يعني وحالة إيجا يا لا وضع النعوة حالة دي كتيران بري هروح عيار كتيران يجوا سكجل بقولوا عيار كتيران ميت كستير إسكايستو لكن حقا ولا وضع كحدا لرؤي ليهن ريال كلاس هذا لنا يا تكرف عن بينك الصعدان يا بالفير أرسنال حل عيارات كانوا كل روتي وكان كأي هيان وحي جوجان وحي كذين لح عيارات حل عيارات كان تضيع عيارات إلى عياري شيسوس أيها هنيك هو خطرت بدن حل عيارات كان لصوص عذين أنتوني كنت قاعد يسئين وأنبيت حل عيارات كان لح عياريها أي لصوص عذين روتي أو يا دسوس عاد كيان مركو حلو لي روتي حل تضوات كان عيار تدع يسي أرسنال يتطهم عياريان وعيارت يجوه ريسي أقول في عناد مدة هاد قياس في كنت سنة كبدن تيجوا حساب عناد أي الله أركيا لكن توتنهام وحلا شجينا نقولي أرسنال كوسو قرا عن جورجيدا إمارس تن يكون سق تن يو لوا كون يو توانكي يعني توتنهام ويران تهاي لكن أنتوا وحلا راتات كانوا يجيبوا ريكورد كأه إنه أرسنال جورجيدا كوسو قراه إمارس أنتوا تقيت إني توتنهام تقتاي هالشعب ملاذين إني كوسو قرا عدني منك أرسنال تن يو سنة دي لوا توانكي مركا كلكوا حلا أركيا كلكوا يقف عنا إلا وذاك واحد حمار يدونا مدة كنت سنة فامكي يقف عنا أي كوجيران وحنا أرسنال إيه دي توتنهام ليس كرافي لها حل عيارات كان يظل إيجا يعيارته في يعني هل كو حدين لقسم يايو سيدان إنو قول لهيد حالة ده يعني مينتو بدا مركا كوحوين عيارة يان هل كو حسكو رفنوا لقسم يايو حدين لودو لسكو داري لها إنك سوالي دلسو جيدي ورهالو عيارو
reer koonfur iyo ruqooy ciyaaraha loo ciyaaray reer ingiriiska hadii ay yaani kooxaha ruqooyiga kale waxay noqon lahaayeen in isku daro kooxaha Arsenal Tottenham iyo Chelsea halka hadii la isku diri lahaa kooxaha koonfurtan ay noqon lahaayeen United Liverpool iyo City qorshahaas waxa soo jeediyay madaxweynaha kooxda Chelsea laakiin waalidiin waxa la riday wariyahay waxaas ciyaartaas meel aan u hayno malaha jadwal aan u hayno malaha ayay leeyihiin laakiin hadii isku dhaaf laga sameeyo la derbiga todobaadka labada ciyaaraya sidana ay xaaladu noqon lahayd Son Kane Saka Odegaard Shaka Hoybie yani Arsenal ciyaartii badan ay ku lahan lahayd liiskan halka la kuwan ay ku lahayn in ciyaartii badan ku lahan lahayn Romero iyo ay ku lahayn lahayn inkastoo ay Arsenal ku badan tahay liiska runtii marka waa kulanka ugu xisaabtan ugu leeyahay konton sano kadib ay labadan kooxood ciyaarayaan xilli City iyo ay isu diyaarinayaan ciyaar derbiga Manchester wajidan Haaland iyo Nikel Irado ya Kevin waxay leeyeen ready ayay u nahayeen derbiga Manchester waan arki doonaa kulay kooxu markay xulka ka soo laabtaan form fiican ma helaan yani hor kama kacaan laakiin Man United sanadkan waa kacsan tahay oo Arsenal way soo garacday oo winko way soo arkeen Liverpool way garaceen waan arki doonaa hadii kuwan ku daraan ya kulay labadan nin waxay leeyeen ready aanu nahay ninkii Grealish aanu waa kan operation ku saareen runtii maanta waxa lift soo siisay oo xirada tobanka Man City keentay saaxiibadiisa ilaa iyo birigii ardayda ay ahaayeen isoo wada socdeen lagu magacaabo Sasha marka adigu iska amoreenayaa gabadha maanta waxay tiri aniga lift ku siisinayo gacal iyo xabiibkiyow aniga ku kaxaynaya garoonka way tiri waa ninka pressure ku saaran yahay in leeyahay lacagta 100,000 laga soo bixiyay ilaahay wax kuma haysid zero tahay wal runtii walow u taad dhawayd u dhaliyay goolkiisii wareer horyaalka Wolves uu ka dhaliyay runtii uu aad ugu dabaaldegay cayda ka badatay ninku maanta soo amoreenayo wal arkay runtii waa ka oo gacalisiis halka ka runtii laakiin United qudhiidu waxaad u kacsan Eriksson oo loo doortay xitaa xidiga ugu fiican bisha United ayaa loo doortay runtii marka kaasna ninka aad u kacsan iyadoo warku weyn ciyaar uu yahay Real Madrid inay markan ku gageyni doonto doorka nimanka lacagta haysta City yaa ayay ku keen doonaan baa lay iyagoo sanadkan soo qaatay rag ay ku jiraan Tchouameni iyo yaa iyo Rudiger ayaa dancada uu socdaan baa lay inay Man City ku gageyaan walaa Man City aan lacag wax looga qaadin laakiin in magac wax looga qaado waa laga yaabo hadii la rado ciyaartooda ka Real ayaa idin rabta marka laga yaabo inay gambardu ka kacaan walaa City ay team weyn noqotay inuu qudhoodo oo dhaqaale lagu bixiyo laakiin hadda waxa la sheegay Madrid qorsheed uu yahay dambe inay nimanka Carabed aadaan kana soo qaataan labada ciyaartoy Erling Haaland iyo Joao Cancelo labadan in ay doonayaan runtii iyadoo xil ciyaareed fiican ku bilowday ninka la yiraahdo Haaland kaas oo dhaliyay 20 waa laatiin sano jirka 14 gool ku itoonkiisa ciyaar uu wareeyay xil ciyaareed ka runtii laakiin waxa la yiraahdo Madrid ayaa doonaysa xagga dambe in labada ciyaartoy ay qaadato gaar ahaan Haaland oo lagu iibsan karo 160 milyan ya lagu laatiin afar laakiin operationkiisa Madrid xagga dambe ay bilaabeen baa la runtii oo ninkan doonayaan inay already qaataan xilli sidoo kale ninkan mar hore ku dhawaadeen yani mar hore inta ninkan City ku biirin Real ay ku dhawaa laakiin wuxuu isaga joojiyay inuu Bernabeu aado la tartanka Benzema laakiin Real waxay arkayaan odag inuu sii duqowayo ninka ay aad iyo aad u xiiseynayaan xajo kan sii lagu dhisay doonayaan oo waxay rabaan in booska ka saaraan ciyaartoga Mendy oo isagu yani galab u muuqanaya waxaana isiiska ninkan City ku jira uu yahay ilaa 2027 waxaana ninkan lagu iibsan karaa lacag dhan 34 ilaa iyo wasidii lixmin ilaa 4 shimin ayaa lagu iibsan karaa lagu runtii marka labada kooxood labada ciyaartoy isti u ciyaara Real xagga dambe ku soo socdaan baa lay runtii haye waxay kooxu kale ku haysay Real ay isti xagga dambe ku soo socdaan baa lay walow uu Haaland u muuqdo inuu ku qanacsan yahay mashruuca City yaalo wuxuu leeyahay City markaan eegu leeyahay oo xaalkeeda fiiri wuxuu leeyahay waa kooxda yani waa mashruuca ugu fiicani kubada cagta maanta yani koox hadii maanta la dooranayo City waa right now waxay la leeyahay waa project ama mashruuc aad u guuleysanay uu leeyahay runtii waana meesha is dhahayo halkaan ayad wax lagu ku gaari kartaa markii aan hadda ka hor la ciyaaray Borussia Dortmund ay la ciyaaray City lagu kala tikoogii ciyaartoy badan oo City ayaa wax ugu yiraahdeen war kaalay sida Foden Stones Diaz iyo Brown ruuxu leeyahay City ayaa wax kasta lagu gaari karaa uu leeyahay runtii walaal Real ninkan ay doonayso ilaa haddana waxa la arkay isagoo wax fududeynaya ciyaaraha xulkiisa inta ku maqnaa Wales iyo Netherlands ciyaarbu kaptan ayuu ahaa uu ciyaaray laakiin waxa la arkay isagoo habeenku yani kalaabida tagay oo dumar la heesay baa la arkay xilli xaaskiisa iyo caruurtiisa afarta ah uu kaga soo tagay xaaskiisa Natasha iyo caruurtiisa Madrid waxa la ninkan wali shaqo ma rabiyo inkastoo ninkan uu aaminsan yahay in World Cup sanadkan uu wacdareyn karo laakiin wuxuu leeyahay runtii wuxuu wax lagu xireen buu Madrid Madrid ay ugu dhagan yihiin runtii yani aan fursad isiinayn xilciyaaradkan xataa dhowr ciyaarood ayaa la safay laakiin wali ninkan sidiisa ma ahan jaartu waxay leeyeen ninkiisa wadiiska haystay ayaa wali shaqulaynayo naaga iyo dumar ka dawareegay leeyahay runtii xilli mujan ay xaaladda ku xuntahay jarmalku kooxda ka dhisan waxay ku bilowdeen baa ugu leeyahay xilli ciyaareedkooda wax ma horyaal muddo 20 sano kadib
inkastoo ku guuleysteen 10 sano isku xigta horyaalka laakiin xilli ciyaareedkan ciduhu aad ay ugu xuntahay oo Michan waynu adkaan xataa 4 ciyaarood ugu dambeeyay Nagelsmann waxa saaran culays weyn waxaana tahay Michan markuu hadal lagu soo laabanayo inay ku soo laabtaan bandhigood ugu fiican ya waxaan wali tabayaan ninkii Roberto Lewandowski ahaa sidoo maane oo xilli ciyaareedkan xataa keenay runtii walow sidoo maane uu yaani booskiisi yaani ugu jecel laga siiyay ciyaartoyga Jovan Muzela ayaa haddana ninkan uu kaliya dhaliyay saddex gool uu dhaliyay saddexdii ciyaar uu horyaalka laakiin iminku wax gool ma dhalin maane hal gool ayuu dhaliyay kaliya todobaadii ciyaarood ugu dambeeyay ya marka sadan aad ugu jabantahay walow imujin leedahay wali waan ku kalsoonahay wiilka cajabta ah xilli la sheegay Chelsea inay qorsheedu ka bilowday kooxda Portugiiska ka dhisan ee Porto Moreza kooxdan ay iibsanayeen baa leeyahay Chelsea waa koox ay doonayeen inay la mataaniyaan kooxda Chelsea iyo kooxda Red Bull uu ninkan booli leeyahay waxaa hadda soconaya qorshe City City oo kale inay iyagu sameeyaan ninka carabta City iskale ayaa wuxuu gaday 11 kooxood oo City la dhashay ya ay leeyihiin waa 10 kooxood City la dhashay 11 ku tahay Ingiriiska marka ayanta wala soo baraarugaya madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu doonayaa inuu kooxa sidaa sameeyo xataa Liverpool ayaa la sheegay in qorshe ay doonayso kooxo la dhashay Liverpool ay sameeyaan Arsenal qodheed way doonayaan United qodheed way doonayaan baa leeruntii hadda la soo baraarugayo ninka carabta ah ayaa laga masiirayaayo kooxo la dhashay City sameeynaya hadaba waxa la sheegay Chelsea inay heshiis la gaartay oo ay wadaala kula jiraan kooxda Portugal ka dhisan ee Porto Moreza xataa kooxdan waxa uu leeruntii oo koox waaweyn ka aho horyaalka Portugal ka joogta booska afraad marka Ameerikaanka kooxda ayuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo hal inuu kula jiraan xilli jamaarad Chelsea ay amaan ugu qubeyeen Armand Broco oo ciyaartoogooda waxay leeyihiin war ninkan heshiis cusub la siiyay hal laga siiyo sababtu waxay leeyihiin runtii wuxuu ku maatsaday kooxda Tottenham Armand Broco ayaa sheegay hadda koor inay soo dalbatay kooxda Tottenham birigu yaraa laakiin waxa ay duri xilli xataa iyaga kooxdaas aanu garneyn yaa wuxuu yiri hadda koor isoo doontay bir hooyada u tageen aniga i daawadeen bandhig fiican sameynaya waxa igu tiri hooyaday dhiman baa iga yimaaday Tottenham oo adigu ku doonaya anigu waan tan fikir waxaan rii war hooyo waa ku Tottenham tala sheegayo waxna kooxdaas weyn ayuu baahdeli wixii leen jeer jilsi waa arrinkan hal loo cimmado oo is laga siixo hadii nimanka diris keena oo hadda korsa marad ugu riday ay leey runtii xilareedka waa ninka afar ciyaar Premier League kooxda u ciyaaray wali laakiin goolashii si raadinayo walow laakiin Broco uu Tottenham uu kasoo joogay birigu isteysan jirka ahaa ya laba sano halkaa ku soo qaaday kadibna jersey u yimaaday laakiin hadda wuxuu leeyahay hadda koor hadda ayuu wuxuu leeyahay runtii nimanka hadda koor isoo dalbaday anagu waxaan rii leeyahay war ku taamta taa shiga sameey ma wa garanayo kooxdaasi yaani jaab jaab uu ka dhigay kooxda shartu ruuxi leen war ninka Tottenham sa u galaya war hala cumaday leen ninka ayaa jecel sida R9 Albania inuu noqdo walow ninkan uu ku dhashay Ingiriiska laakiin wuxuu doortay wadankiisa Albania waxaanu sheegay inuu wadankiisa ka yahay ama uu jecel inuu ka noqdo R9 wadanka Brazilka oo kale inuu Albania noqdo ayaan dooniya uu leeyahay oo aan World Cup ka ku hoggaamiyo leeyahay wadankayga Ronaldo waxa la sheegay hooyadii inay rajaynayso in xagaga dambe uu Cristiano Ronaldo u ciyaari doono kooxda iyadoo ay taageertay Lisbon wiilkaygana halka ayuu isna iman doonaa bay leedahay runtii Cristiano hooyadii ayaa sheegtay saadaalinaysa in wiilkeeda iyo wiilka 20 sano jirka ah ee Cristiano GR ee odagu u dhalay in labaduba ay Lisbon ta ay jeceshahay tagi doonaan hooyada hadlaysay waxay tiri ya Cristiano runtii halkaan uu iman doonaa uuna ku soo laabanayaa laakiin anigu mid daa imu qusayso haddii aniga go'aanka aan lahan lahaa goor hore ayaa wiilkayga inta nagta ka soo qabtaan keen lahaa tiri halka runtii laakiin wiilkayga goor aan u sheegay waxaan rii wiilkayga yow inta aan dhiban oo aan hilka lay geenin u ciyaar kooxda anigu aan jeclahay Sporting Lisbon ayaan rii leedahay laakiin hadii sanadkan dhicin wiilay leedahay xaqiiqda way dhacaysaa wiilada wiilkayga oo Ronaldo halkaan uu iimaanaya xitaa haduu asaga noqon xitaa wiilkii Cristiano ya ka ilto loo san jirka iyada u tahay ay leedahay isaga halka uu iimaan doono runtii marka waxay saadalaysaa xaqiiqda ma odagna halka iimaan doono waa xilli isaga runtii waydan adduunku soo xirmay odagayo keedli uu noqonayo waxa leedahay xaqiiqda mu hubaal uu iimaanayo bay leedahay xitaa kan iyadu u ahay mid kale Anthony Conte ayaa maanta sheegay beeniyay warku aadan Jones ku laawanayo oo xilxiraatan bay ku jirta Anthony ayaa loo arkay halka inuu kooxda ku soo laaban doono laakiin wuxuu sheegay ixtiraam darow ayaan buuleeyaa kooxta uu baraka leh inaad anigu jiraada ma aadaysaa mid kale wuxuu leeyahay hal damka waxaan ku faraxsanahay kooxda iminka aan joogo ee Tottenham ninkan waa Arthur Mella farin ayuu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay runtii ready ayaan ahay ugu dambeyntii wuxuu rajeynayaa ninkan inuu xirfadiisa iyo shaqooyintiisa uu tusiyo reer Liverpool uuna kooxda u ciyaaro ya ninkan ayaa Liverpool ama ku soo qaadatay wali bandhigiisa ay kooxda taageerayaasha sugayaan xilli sidoo kale City ay ku dhawaaqday maanta oo kale laba sano ka hor la wareegida ninka la yiraahdo Dias kadibna kor ayuu halka ka sameeyay kooti ku guulay halka ku gaaray 4 gool kooxda laga dhaliyay kaliya sodan iyo shooqis ilaa 68 ciyaar ayuu ciyaaray hal la horyaal ayuu kooxda la qaaday waa nin lagu guuleystay runtii ya xilli maalinta loo hambalyeeyay laacibkii hore AC Milan Andre Shevchenko oo 46 sano jir noqday runtii waa ninka Milan yimaaday 99 kaga yimaaday kayf waana ninka muddo
يا كو قرش كري رسونير كوب بدنا او غاداي يا وانينكا ان لا الاوي كري رون نيمانكا اي سي ميلانا يا اسكو دا تفرتا كساري تشامبيون ليغ فرتا كساري بلندور كو قاداي وانينكا 3 سنه او دنباي ميلان او دلناي لاتن يعني غول لاتني افر 17 29 تشيلسي مردم كا ادي رونتي هلكاسو كو وريراي لو كليخدي مركو هلكا او قبت رونتي لكن استيل هلكان ليجن ايو كيه رونتيو وان ان لا الاوي كرين يا وفير ركو كو عياريو waa dharkii ugu qorto badnaa heer sunari ay ku soo ciyaartay kamid ahaayeen midii obeesha iyo or mareefada iyo ya maanta waxa lagu qasbayaa inaan jawaan iska tashto runtii ama adan garoomada caadiga bulan ku ciyaarayo waxaan ku qasbanahay inaan ku ciyaaro fanaanadaha adidas iyo nike iyo wax nooc ah inaan ku ciyaaro ya ama fanaanadaha hatta qaramada kuma ciyaaro yaani inta waxaan isleeyahay niyow ya wariyahay yaan lagu dhihin qoliyo dhanka uu jiraa ninka mar waxaan istiri waraad dharkii dhan isku soo yareysay dhar qurux badan maanta caalamka kooxu ay wataan iskaga ciyaari kari laakiin dharka aan kooxna ku soo warneey magacooda ayaan isaga ciyaaraa intaas waxaan is leeyahay waraan u cidna ku dhihin waraad ugu cidaha marada yaani u ciliyaayo cumada ku tuura mar waxaan isri waraad dadka hadii dhar dhan ka soo diideen adidas iyo adidas iyo maxarada ay waxaan waa lagu caajisay warmad jawaan baa talataa ya jawaan mad fanaana ka talataan isri laakiin runtii hadda bariyahan waxa soo baxay kooxaha wolves iyo leicester city waxaas iska qaata waxaan raadsan karaa wey wolves iyo raadsan ama yaani iyo ladies iyo hadaan ninki ladies ugu qabsaday wolves maxaa u soo xirtay ninki dhaadow maxamed oo hadda ha wolves ha taagartay hala gulay aniga wolves dad ugu qabsanays gooni waa yaani ninki wolves ugu qabsado oo ladies ugu qabsado oo fernando atlanti ugu qabsado iraad maxamed haye oo atlanta taagartay haan kulay atlanti ana shaqo ku qabnaa fernando faraad kaga qaaday faraan ka qaaday waan arkay laakiin really runtii markaan hadda ninka sheefa uu ku ciyaaray beriga way yahay wariyaha ugu dambeyntiina waa ka Icardi iyo Nara waxay leeyeen haddana waa isku soo laabanay runtii labadan marna waxay leeyeen waa kala tagnaa haddana Icardi wuxuu muuqdaa inuu leeyahay kadib dadka markay soo baxday in ay saaxiibtiisa ku dhawaaqdeen kala tageen ugu dambeyntii isku soo laabteen baa leeyeen runtii taa ay gabadha muujinaysa war saaxiibey.